والله way iska dulqaadi doonaan xoog bay iska dulqaadayaan xabad bay iska dulqaadayaan waxa ay ka warwareen anagu dulqaadkaan maaha in taariikhda dambe nin saaqib u carar galay buusleeyay soo dhig waayo taariikhda dambe inagu soo foolana nin galay buus carar isaaq dhig waayo waa aanan arag iyaga wajigooda wajiga iyaguna aanan tusin taaba iman doonta laakiin iminka in la doono waan ogahay anagu geeda buusaanahay iyagu dhul bay leeyihin anaguna dhul baan leenahay iyaga kood wax ku filaado annagu kaayaga ma rabna inay sii joogaan waxaan rabnaa inay dhulkoodii tagaan hadday tala leeyihiin inay iyagu isku tashadaan oy tashadaan weyo iyagu isku taliyaan waa hadday karayaan waxa weye meelkaa inay annaga naga tagaan inay annaga dabada nagu martaan maaha waxaa hadda khadka si toos ugu jira ee madaxweynaha maamulka Awdal State Professor Cabdisamad Ibaahin Nageeye madaxweyne daljir kusoo dhawow markii hore dhageystayaasha iyo daawadayaasha daljir u sheeg waa kuma dhaktar Nageeye madaxweynaha dibad jooga ee Awdal State warbixinta naga sii taariikhdaada bilow ilaa maanta bismillaahi raxmaani raxiim wasalaatu wassalaamu calaa sayidina maxamed sallallahu calayhi wasalam waxa weeye daljir maxaan ku dhahdaa tv waa soo dhowahay waanad ku mahadsantihiin marsiqaadkiina cabdisamad Nageeye waxa weeye nin ingiriiska ku nool soomaaliya 37-kii muqdisho macalinka ahaa 57-kii macalin boorama ka ahaa 67-kii ilaa 77-kiina burca macalinka ahaa carabaha u dhoofay wax yar joogay mashruuca sokolta supervisor ka ahaa ee jilib waqtigii cali khaliifna uu ka ahaa allahu naxariiste uu ka ahaa jeermanka uu ka ahaa mashruuca waxa weeye haddana carabta ayaa ku noqday muddaan joogay shirkadan xisaabiye ka ahaa halkan imid london baan imid jaamacado kalaan ka galay waxa weeye macalin baan halkan ka noqday dabadeed haddana jaamacadaan dhigay waxa weeye 2-3 sano lawyer baan ahaa oo loogana sharciyada iyo waxaan waan bartay waxa weeye 9-iyo-30-kaas sano ee aan halka kan ingiriiska joogay waxa weeye dhibta ugu badnayd waxa ahayd maan jeclayn anigu ummadda soomaaliyeed in la kala gooyo waxa weeye anigoo yarba calanka soomaaliyeed la ii dhiibay marka oo dhulka xoroobay waa adduunya wixii ugu horreysan ku garaadaysanay buu ahaa aada bay noo dhibtay in laydha calanka soomaaliyeed baan tuuraynaa calamo kale iyo waxbaan ku warwareejinaynaan ku bedelaynaa waxa aad bay xataa aniga ii dhibtay inaan arko ummad soomaaliyeed oo kala go-aysa waxbaan filayaan ummad soomaaliyeed oo meelo kale kasoo kordhaysa laakiin ummad soomaaliyeed oo kala go-aysa waxa maskaxdayda iyo noloshaydu runtii ay ogolaan karaysay maahayn waxa weeye dagaal baan waayaan qolada goosadkan ku qaadnay dagaal aan meel walba leenayaan la traafin warqado iyo waxyaabaha faaxishka iyaguna waxay sameeyaan iyo jeer faaxishta dari laayaan qaar bay jiradka ku dileen ku googooyaan qaar bay habeenka usoo dhacaan oy dilaan dad qaar bay intay dilaan dhalinyarada waraabaha u dhigaan wax walba way soo sameeyeen wixiina annaguna waa qornaa meel walba waan geynay everywhere ilaa european unionka ilaa maxkamadaha icc marka waxa weeye halganka iyagu kaa weeye ilaa haddana wuu socdaa waxaanan rajaynaynaa intaan noolahay in aan wax ka midha dhalino cali khaliif baan isku inkastoo naan isku greed iyo gada ahayn haddana isla markii uu khaatumo madaxaana Awdal State masira ugu madaxaa waxyaaba badan baan soo dhex maray markuu xataa tegayay iskugu nimid anigu waxaa ku taliyay inaan nimanka loo tegin marna colaad mooyaane oo wax lagaga qaado mooyaane oo maskaxdooda lagu bedelo mooyaane laaw naxariista isagu wuxuu rumaysnaa maya in la sasabo oo nimankan loo caqli celiyo oo nimankan inagoo wada socno aan koonfur tegno
oo koonfurna aan la xisaabtano ayuu caqligiisu ahaa caqli fiican buu ahaa nin odayo garaad mudan buu ahaa nin maslaxadda iyo laakiin qolada gooni goosadku niman waxaa yaqaan maaha waa niman qolaad iyo rasaas iyo dagaal yaqaan waayahay professor nageeye halganka xoreynta awdal sidee baad ku soo gashay sidee lagu doortay waxaa jirtay halkan london baa la iskugu yimid garabuusiga wax maraykan ka yimid iyo wax yurub ka yimid iyo wax nukal ingiriiska ka yimid marka ilaa 7 qof baan ugu tartanay aniga ayaa lay doortay marka laakiin dee hawsa si smuusa uma soconayso waayo gooni goosadku hoostu dadka kaga jira qaar buu samaynayaa qaar buu lacag siinayaa qaar baa aniga basaas iyo badaayo igu ah qaar ba yacni lugta intaasoo dhan eeg laba gooni goosadka keliya lama dagaalamaysid kuwaad u dagaalamaysana waad la dagaalamaysa oo iyaguna lugtay ku jiidayaan halkaa waa iska hawl adag waa hawl adag oo nin nasiib badan inuu dhex galo runtii aan ahayn laakiin nin waliba wuxuu ilaahay u qadaray buu yeelayaa marka tani waa qadarkaygii inaan wado un weeyi laakiin hawl fudud maaha iminkaysa u dhowdahay in gooni goosadkaasi meel layska dhigo ummaddaana la xoreeyo lagana dhigo gobol soomaaliyeed oo soomaaliya ku xidhan oo aan ma ogtahay wixii xuquuq iyo wax uu leeyahay xataa ummadda soomaalida ku leeyahayna soo dhacsan kara maaha ku amar un la siiyo sidiisii ilaa waqtigii soomaalida ugu horreysay amar la siiyo oo xaqiisa la dulmiyo kaa uma fadhino soomaalinimadana uma aragna inay ciidin naga xigto inay ciidina noo diidi karto inay ciidina na siin karto oo waxaan u dhalannay waana wax aan annagu inaan xuquuqdeeda qaadanno oo khasab ku qaadanna ay tahay maaha midaan baryayno cidna ka baryayno waayo soomaalina nagama xiga soomaalinimar yaa taageero ka heshaa marka wallaahi hadda dadku dhan baan ka helaa dadka wax alla wixii calankaa soomaaliyeed rumaysanna waan ka helaa wixii reer awdalana waan ka helaa laakiin sidaan kuu sheegayo sidaa nimankaa dhulmahantaba loogu dhex jiray loo kadeedayey ee ilaa haddan ay niman horgalayaalii ay dhibta ugu hayaan ila xagga kale ula safan yihiin kuwa ka sii fara badan oo ka sii dhib badan oo xaggaa horgalayaal baaba loogu yeedhay kuwa dabagelis xaggayga loogu yeedho dhib badan oo fara badan ayaan annagana runtii jira waayahay markaanu ka nimaano maamulkaagii taariikhdaada waxaan u gudbaynaa xaaladda Buurame bal madaxweyne faahfaahin naga sii xaaladda Buurame halkaa uu ku dambeeyey banaanbaxyadii socday looga soo horjeeday heeryada maamulka Somaliland banaanbaxyadii waxa weeye dad badan waa lagu dhaawacay oo dhallinyara oo dhaawac halis ah qaar waa lagu dilay qaar guryaha taarariyu loo yeernayba guryaha loogu dhaco loogu daato lasoo guray 78 olmas ilaa 90 dhallinyartii mudaaradaysi ay baxdan meel la geeyeyna lama yaqaan waxa weeye dhibaatada marka horgalayaashiina waa la shaqo geliyey ama dabagelisyadii waxaa loogu yeedhaba waa la shaqo geliyey hadday mashaakh leeyihiin hadday odayaal isku sheegaan haddii ay yihiin maxaa ku dhahdaa shaqaale ay yihiin iyaga u shaqeeya wixiiba waa la shaqo geliyey marka waxaad moodaa in waxoogaa la cabuuriyey laakiin wax cabuuraya maaha wax cabuurka ku joogayana maaha waa wax dariiqa ay qabsatay awdal wax kale maa soo celinayaa ma jiro xoriyad baa soo celinaysa waana xoroobi doontaa insha allah waa hagaag professor nageeye madaxweynaha awdal state muxuu yahay marka qorshahaaga maamul ee kacdoonka qorshahayagu waxa weeye inaan xog ku kahayno itaal meel unu dhigaba weliba maanta ma itaal yarin waxa weeye way taagan yihiin dadku
qaar quriyiba haystaan in la taagan yihiin waxa weeye taalmeeluna dhigaba inaan xoog ku kaxayno weeye waanan ku kaxaynaynaa inay tagaan oy dhulkoodii tagaanna waayo waxaan ilaahay yeelin inay iyaguna yeelsiiyaan maaha iyagu waa isaab annagu gadabuursaannahay iyagu dhul bay leeyihin annaguna dhul baan leenahay iyaga kood wax ku filaado annagu kaayaga ma rabna inay sii joogaan waxaan rabnaa inay dhulkoodii tagaan hadday talo leeyihiin inay iyagu isku tashadaan oy tashadaan weyo iyagu isku taliyaan waa hadday karayaan waxa weye meelkaa inay annaga naga tagaan inay annaga dabada nagu martaan maaha waxa weeye bannaanka inay joogsadaan inay isku kalsoonaadaan inay dhulkooda ku kalsoonaadaan inay isaaqnimadooda ku kalsoonaadaan maaha inay dad kale isku cadhacadheeyaan isku marmariyaan annagana halkii ilaahay la dhigay inaan annagu isku kalsoonaanay noqonaysaa laakiin horta iyagu inay tagaan wey xagaag sida u dhacday dowladdii kacaanka ee siyaad barre shacabka awdal waxay soo mareen xasuuq boob dil dhac bal faahfaahin naga sii taariikhda xasuuqyada ee reer awdal lala beegtay awdal waxa weeye marka horeba dowladdii siyaad barre hadday la dagaalamayaan waxba ma ahaateen iyagii xabashiduba xagga iyagunbay usoo jeesteen xataa dhulmaanta aad ulamay dagaalami jirin annagay aad noola dagaalami jireen markaan weydiino berigii hore nimanka isaaqa waxay odhan jireen waa dhulkoo dhan ma rabna inaan fawdo ka ridno ee xumaan aan idiin hayna maaha waxa maalintii ay iyaga iyo xabashidu soo galeen boorba tuulooyinkii kale iyo waxay ku dileen iska daayo ilaa iyo lagyacdo booraboo keliya saacad laba saacadoodba waxay ku dileen 700 iyaga iyo xabashidu xabashi baa la socota taangiyaa la socota cidday arka waxaa loo soo diray xabashidan inay dilaan inta ugu badan ee daday dili karaan iyaguna way la socdaan oo intii ugu badnayd bay dilayaan 700 bay mar keliya dileen waxa weeye laga bilaabo halkaa maalinka ilaa maalinka maanta nin gadabuursiyey dilaan mooyaan nin gadabuursiyey oo isaaq dilay lama hayo waxaan haynaa kuwa ay u dhigeen kuwa jidka marayo baa xushtariya oo a intay askar iskaga dhigeen oo weliba wax uu qorsheeyey ina biixi iyo siiraanyo iyo nin laydhaa tima abiib tima cabdo meel aan la dhantan degan oo nina cawar xareer layaa intay ku shaqaysteen oo booliiskoodiiya jidka niman marayo baa xushtariya ayaa jidka la joojinaya intaa dareys loo xidhay waa la laynaya aba la laaye rag la laaye waa la arki jiray intaa la laaye baa la googoynaya markaasaad waxyahoodii baa isku biirbiro isku darsamay waxay noqotay in god lagu wada go-o oo aan cid kaba kala garanaysaa jirin ilaahay mooyaane kuwaasi xoolihi ay siteen ilaa hadda way ku maqan yihiin xataa lacagtoodii nimankani baacmushtari bay ahaayeen oo hargeysa baabuur ka soo iibsanayeen fliit qaar waxay ahaayeen baacmushtari oo alaabay kala imanayeen barbara lacag bay siteen dollar fara badan wixii wuu ku maqan yahay halkaa kumay joogsan reer galo hurda ayaa weliba kuwii la dhashay ilmaabtiga waxbaa u galaya dadkii hurda waxay la dhaceen baashan gudin baa la yidhaahdo oo afka bir ku leh taabay dadka ku fajaaseen ku laayeen waxa weeye way ka tagtay ee inta kale kuuma tirin karo waaya sanad haddaan imika caawo dhan haddaan akrino wixii laga laayay dadka kaama kuuma tirin karo waayahay shalay xasuuq maantana waa xasuuq kale iyo caburin iyo qabiil qabiil kale u dorwadeynaya haddaba siday ayay reer awdal rabaan inay isaga dulqaadaan heeryada gumaystaha somalilan wallaahi way iska dulqaadi doonaan xoog bay iskaga dulqaadayaan xabad bay iskaga dulqaadayaan waxaan se ka warwaraynaa anagu dulqaadkaaun maaha in taariikhda dambe nin isaaqigu carro gadabuursileeyahay soo dhigi waayo taariikhda dambe inagu soo foolana nin gadabuursi carro isaaq dhigi waayo ma garatay oo aanaan arag iyagana wejigooda wejiga iyaguna aanaan tusin taabaa iman doonta laakiin iminka in la xoogi doono waan ogahay
waa maxay marka fariinta aad maanta u direyso shacabkaaga iyo shacabiga Soomaaliyeed siiba shacabka maanta kugu dhow SSC Khatibo oo ayana ku jira halgan sidii gumeystaha Soomaaliland ay sagadul qaadi lahaayeen horta SSC halganka waanu ku wada joogaan koori ilaa Cali Khaliif waqtigiisii European Union-ka iyo meel kasta warqad la geynaya haddaan ugu horeynana waan ka xayn jirnay ma garatay waanu wada fariisan jirnay waanu wada tashan jirnay weli sidii unbay u socotaa halgan ummadda reer SSC wixii soo maray wax qadhaadh buuxaa ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanay dib soo noqonin weli goojacday u fadhiyaan waxaan aada jeclaan lahaa iyaga laftoodii hubka iyo nimanka shariirka meesha joogaba inaanay meesha ka soo bixin waxa weeye annaga waxa leeyahay reer SSC samaysta maamul degdega ama guddidaasi nin madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka ka dhex doorta ama khaatibadii ururiya ama waxaad doontaan sameeya laakiin dowlad degdega samaysta idinkoon cidna sugay waayo taabaa yaa nidaamaynaysa odayaduna waxay u noqonayaan maxaan ku dhaha mustambeedka u fadhiisanaya marka waxaan leeahay taa degdeg u sameeya cidna ka sugina walaa xamar walaa anybody taasi waa taa annagay noqotay annaga waxa weeye maanta wayna gargaari lahaayeen haddii ay iyagu laftooda ay maanta gacan furan yihiin oo ay xoroobaan waxa weeye labadaydu waa iyagna wax dhexday ku jiraan way marayaan mashruucoodii annaguna bilow u baabannahay marka duca mooyaane wax kaloonu qaban karaa ma jirto inaan xagga dambe inaan kala jibinno maxaan ku dhaha argagixisadan fikirkaygay ku jirtaa laakiin hadday weli sidaa usii joogaan SSC markaan xagga dambe lagaga bilaabo way wareeri way soo yaacay xaggan ay usoo yaacay annaguna marka insha allah diyaar baan u nahay waayo anagu buuraan leenahay buuraan ku dhuuman karnaa dadka walaalaha ee banka ka heleen ee hubka xuna xaaraantaan ay meel walba kala yimaadeen ee maxaan ku idhahdaa imika ninkaa gadabuseel la dilay waxa lagu dilay hub baa ka soo dega meesha dhulka xeebta iyada ay sa laascaalood la yimaadaan ay ku laayeen dadka ninkaasi arrimahaasuu arkay intaasaa lagu dilay marka insha allah waxa weeye labadayaduba waan guulaysan doonaa aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasina wuxuu ahaa professor cabdisamed ibraahim nageeye madaxweynaha maamul goboleedka awdal state oo isagoo ku sugan london khadka igu warramayay aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa madaxweyne sidaad noo sharaftay una ogolaatay inaan wareysigan kaa qaadno aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum